wa afarta octoobar sanada labaatan seddexiy labaatan waxaana cumurkuux kusoo hawaaday khulaasada wararka dagaal u dhexeeyey militariga soomaaliya iyo dagaalamayaal katirsan shabaab ayaa ka dhacay deegaano dhinaca koonfur xiga oo ka tirsan gobolka mudug ee dowlad goboleedka galmudug halkaas waxaa lagu soo waramaya in ciidamo katirsan kuwa dowlada federaalk ah ee soomaaliya dhowr jiho ay ka weerareen sidoo kalena halkaas uu ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa oo dhexmara dhinacyadan oo ka kala tirsan ciidamada dowlada federaalk soomaaliya oo garab ka helay kuwa deegaanka iyo dagaalamayaal katirsanshabaab dagaalka oo muddo saacadaha qaatay saraakiisha milatariga ee horkaciisa dagaalka waxaay sheegeen inay halkaasi jab xoogan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha shabaabka ahaa ee weerarkan lagu qaaday ee ku sugnaa koonfurta gobolka mudug ee dowlad goboleedkaasi galmudug sidoo kale wararka waxay intaasi ku dirayaan in ciidamadu ay wadaan howlgalladii ugu xooganaa oo ku wajahan deegaano badan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab maxkamadda ciidamada qalabka sidena maanta waxa ay markaasi u fariisatay mar kale eedeysanayaal racfaan ka qaatay maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida hase yeeshee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa loo gudbiyey maanta ayaana loo fadhiisay dhageysiga dacwadooda waa laba askari oo katirsan militariga soomaaliya sidoo kalena dil ugu soo geystay gobolka shabeellada hoose marxuum lagu magacaabo yuusuf maxamed axmed oo katirsanaa dadka ku dhaqan gobolkaas shabeelada hoose gaar ahaan deegaan hoostaga ama tuulo hoostaga deegaanka lamorconton ee gobolka shabeelada hoose waana halkan lagu magacaabo ceelbiyoole dilkan ayaa dhacay sanadkan aynu ku guda jirno gaar ahaana labaatankii bishii februaayo aynu kasoo talaabnay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariistay waxaana ay sheegtay inay go-aan kasoo saari doonto eedeysanayaashan so oo kol hore raxfaan kasoo qaatay xukun dil toogasho ah oo ay ku riday maxkamadda da darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya oo xariig jarayay waddo markaasi kamid ah waddooyinka caasimadda gaar ahaana uu dhisay maamulka gobolka banaadir iyo dadka shacabka ee degmada hodan ayaa sheegay in amniga caasimadda ah ee muqdisho si weyn uu usoo hagaagayo bilooyinkii ugu danbeeyey sidoo kalena aanay jirin wax dhibaato ah oo ka dhex taagan amniga caasimadda ra-iisul wasaaraha waxa uu ammaan u jeediyey ciidamada bolisea miletaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed gaar ahaana kuwa ku dhaqan maamulka gobolka banaadir oo uu ku ammaanay sida nafuurnimada leh ay u garab istaageen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaana kuwa xaqiijinaya ammaanka caasimadda oo meelo fara badan oo ka tirsan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka ka wada mararka qaarkoodna ka sameeya howlgallo xoogan xamse cabdibarre waxa uu sidoo kale ammaan u jeediyey maamulka gobolka banaadir oo uu ku tilmaamay inuu yahay maamul usoo jeestay dhismaha wadooyinka waaweyn iyo daayactirka goobaha danta guud magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka baxaya ciidamadii ugu badnaa oo ku wajahan furimaha dagaalka ee deegaanada gobollada galguduud hiiraan shabeelada dhexe iyo sidoo kale mudug oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada hiirshabeelle iyo galmudug warark waxa ay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xooga dalka ay horkacayaan ciidamadan oo qaarkood lagu amaba la geyn doono deegaanada dhowrka ah ee gobollada mudug galgaduud shabeellada dhexe iyo sidoo kale hiiraan talis waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa gaaray deegaano badan oo ciidamadan ay ku wajahan yihiin sidoo kalena la sheegay in saacadaha ama maalmaha soo aadan ay gaari doonaan furimaha dagaal ee gobolladaasi waxaa sidoo kale ay dagaal kula geli doonaan misne howlgal ay ka sameyn doonaan deegaanadaas dagaalamayaasha kusugan gobolada mudug iyo galguduudna ay ka saari doonaan sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga ah waa militariga soomaaliya ugu dambeyna saaxiibayaal dhinaca wararka soomaalida qardho oo horay ay uga dhaceen kuna dhufteen fatahado xoogan waxaa shacabkeedu xilligan ay muujinayaan walaac xoogan oo ku aadan in duufaanada iyo sidoo kale raobabka xoogan ee ay dowladdu sheegtay inay ku wajahan yihiin meelaha togaga ah laga cabsi qabo inay dadka shacabka a dhibaato xoogan kasoo gaarto dadka shacabka ah oo horey u wajahay dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood weli aysan kasoo kabsan ayaa xiligan tilmaamaya inay tani tahay musiibo kale oo dadkaasi kusoo wajahaan haddii ay markaasi dhacaan amabada-aan roobaabkaasi xoogan ee dabeylaha wata caalamka hadii aynu egnana gobol lagu magacaabo ama magaalo lagu magacaabo biltimo waxaa ka dhacay toogasho waxaana ka dhacday gaar ahaan jaamacad lagu magacaabo morgan state university oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaaladaasi arday fara badan ayaa dhigata waxaana la sheegay in saddex qof oo tooganaya dadka la arkayay xilli ardaydu ay kasoo laabteen munaasabad lagu maamuusayay maalinta soo laabashada jaamacadda oo meelo fara badan oo kamid ah gobolkaasi qeybihiisa kala duwan xarumihiisa waxbarasho lagu xuso misna lagu qabto ilaa iyo shan qof ayaa dhaawac xoogan uu soo gaaray taliska ciidanka booliiska ee magaaladaas waxa uu tilmaamay in saddexdaasi qof ilaa iyo hadda aanan wax far ah lagu heenin laakiin ay socdaan baaritaano ku aadan iyo sidoo kale dabagalka raggaasi toogashada ka geysta jaamacadaasi lagu magacaabo morgan stit university oo ku taalla wadanka mareykanka dhinaca kale isla aqalka wakiilada ee wadankaasi mareykanka ayaa xilkii ka tuuray afhayeenkooda m c garthy ayaa la sheegay in xilka laga tuuray waxaana lagu bedelay mid waa mid isaga saaxiib dhow la ah oo si kumeel gaara xilkan u haya waa markii ugu horeysay taariikhda abid in afhayeen aqalkaasi wakiilada xilka laga tuuro sidoo kalena si kumeel gaar ah loogu magacaabo mid isaga ku-xogeen u ah waxau hayn doonaa ku-xigeenka saddex maalmood iyadoo dhinaca kale ay socdaan soo magacaabid amaba abaabulka lagu soo magacaabay afaeenka cusub ee golaha wakiilada amaba aqalka wakiilada ee maraykanka gudan sibys laasadi wararka wuxuu kusoo kordhasiy umurkugusoo gubiona banaami warkedambe eesooaadan waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad fallow saarto boggena facebook ama aad sabskribe dhahdo janaalkeenna youtub adigooo bartilmaamaydsanaya citi somaali ti v an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hela warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya